taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland sareeyo guuto Maxamed Xuseen Xiirane oo socdaal ku jooga gobolka Sanaag ayaa gaaray magaalo xeebeed Dhamayd oo ay ciidamada badda Somaliland ku leeyihiin saldhigga saddexaad ee ciidanka badda gobolka Sanaag waxaana taliyuhu markii uu gaaray saldhigga saddexaad ee ciidanka badda uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mid ah ciidamada badda ee gobolka Sanaag ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo taliyaha uga warbixiyey taliyaha saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag gaashaale Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo saldhiga iyo ciidankii ciidanka halka jooga waa ciidankii aad garaysaa saldhiga saddexaad ciidankaas oo xeradiisu xoriyiisu ay afar xero inaga xigto xagga galbeedka xaggaana inaga xigto laba xero wuxuu ka hawlgalaa xeebta gobolka Sanaag ee baaxadiisa aad garanayso haddeer sanaaduuqda ay goobaha waxaa ka hawlgalaya ciidankeennii konton iyo laba ka hawlgelaya toddoba iyo toban goobood oo xeebtana waxaa ka hawlgalay ciidankii saldhiggan xeri ciidanka baaxadiisa waad garanaysaa dhulku ballaadhidiisu leegyahay taliyo marka ugu horeysa aad baan kugu mahadnaqaynaa geesta kale boqor maxamed nuux oo ka mid ah madax dhaqameedka reer somaliland ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey degmada meedhe ayaa waa ku soo dhoweyneynaa anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka kuna sugan meedh waxaan ku leenahay qalbi furan ku soo dhowow niyad furan ku soo dhowow waanu ku faraxsannahay kormeerkaad noogu timi iyo booqashadaad noogu timi aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa ugu dambeyntiina taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha somaliland jeneraal maxamed xuseen xiirane ayaa halkaasi ka hadlay waxaana uu ciidankiisa ku ammaanay sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen hawsha diiwaangelinta soo dhoweeyey saraakiisha staliska ciidanka jooga saldhigga saddexaad ee mayd qowaa ciidan tayo leh ciidan tayo leh ciidankiina waxay ku maqan yihiin shaqadii qaranka oo ahayd in la ilaaliyo sanaaduuqda dhowr meelood baan soo marray si fiican bay u shaqaynayaan hadday halka bileysku yihiin innagaa ku badan innagaa maray bileyskii noqonayna badda baddii noqonayna waa waajibna saaran nin walba meeshu joogo inuu ka shaqeeyo waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan u socotaan meel ogahay xagga isku dubnaanta is-ogaanshaha dhammaantiin safarkeyguna wuxuu daaranaa guud ahaan sanadkiiba mar taliya ciidankuna soo mara ama laba goor socodkii saas u ahaa inaan u kuurgalay xaaladiina caafimaadkiina iyo wax walba iyo sidaan uga qayb qaadanayno hawsha qaranka oo ciidamada dhammaan ay ku jiraan oo heegan u yihiin cid walba siciid muuse faarax telefishinka badcas tv wararka gobolka sanaag oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom. Ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hudeelada damal. Iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah. Kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa. Waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 333.